شيخ مرسل فارح علي او كميد علماء الدين كا سوماليات غار اهم بوتلان ايا مانتا خطبتي صلاه جمعه كدي مسجد كالهدى دغمده مرسل قبل كمدوغ وها او كسوجيدي باق مركاسي كو ادن حالده دلك سوماليا يو ان مركاسي مدخدا يا شعب كوبا اي كشقيان منمدا يو ودا جيركا دلك سوماليا اسغو مركاسي او باقي دنيردا استعمالا سوشيال ميديا ان اي مركاسي قرمي وناغسن كفافيان دلكود هويو اسغو ارنتاسي كهادلينا وها او يري ummada soomaaliyad baaqan u jeedinaya waxay tahay walaalayaalo waxaanu nahay adoomo ilaahay leeyahay adoomaha ilaahay leeyahayna waxba ilaahay faray waxyaalaha ilaahay faray waa wixii ay adduunka iyo aakharaba ku karaamoobayaan saacadadooda iyo liibaantooda guushooduba ku sugan tahay waxyaana la ilaahay waa ka reebay waxa ilaahay ka reebayna waa xaweeye waa wax aakharada iyo adduunka haday ka haran ay liibaanayaan haday la yimaadaan aakhari iyo adduunba ay duloobayaan oo afoobayaan wixii ilaahayna faray aan fartoonno si aan u liibaano adduun iyo aakharaba wixii ilaahay naga reebayna aan ka harno si aynu adduun iyo aakharaba u liibaano ilaahay baan ina xasuusinaya ilaahay cabsidiisana naftayda iyo naftiinaba ku boorinaya weliba dadka soomaaliyeed oo welibana ku jira baraha bulshada iyo kuwa siyaasiyiinta si gaar ah waxaan u leeyahay ilaahay ka cabsada oo naftiina u tura oo dalka iyo dadka dalkuna waa dalkiinni dadkuna waa dadkiinni waxaad baraha bulshada ku faafiraysaan haddii wax xun yihiin iska daaya ilaahayna uga toobad keena ceebtiinni oo aad faafiraysaan weeye haddii waxa la yidhaahdo ay wax wanaagsan yihiin faafiya sheergareeyana waxaad ogaataan ruux walba oo soomaaliya inuu dalkuna dalkaagii yahay dadkuna dadkaagii yahay shan xillo ku saaran yahay shantaa xiloo ku saaran koowaad inaad naftaada anfacdo ilaahay xiluu ku saaray weeye oo ku raaciyey inaad ummadda anfacdana xil ku saaran weeye inaad dalka anfacdana xil ku saaran weeye inaad diinta anfacdana xil ku saaran weeye ilaahay inaad raalli gelisana xil ku saaran weeye ilaahay kuwii naftooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca ilaahna raalli geliya allah inaga dhigo waxaan leeyahay walaalahayga sharafta lahow kullukum raacin dhammaantiin raacayaal baa tihiin waxaana ilaahayna raaciya waa shanta aan tilmaamay naftaada inaad hagaajiso oo dalka hagaajiso oo diinta hagaajiso oo ummadda hagaajiso oo ilaahay raalli geliso xil ku saaran alla ku raaciyey weeye waxaan madaxda sharafta leh u leenayaan farayaa walaalayaalow mas-uuliyadda la idin saaray oo aad dalka u qaadeen oo dadka u qaadeen ilaahay uga baqa kuwii hore hadday yihiin iyo kuwa halka xilka haya hadday yihiinba ilaahay ha looga baqo ummadda soomaaliyeedna dalka idinkaa leh ilaahana u barya sumcad wanaagsana ka gudbiya madaxdayada sidii ay yeeleen waa uga mahadcelinaynaa intii tanaasulka samaysay inta kaleeto oo ugu hambalyaysana waxaan leenahay saad ugu hambalyaysaan mucaarad iyo muxaafidba waxaan leenahay walaalayaalow doorashada in laga qayb qaato oo la fududeeyo arrinteeda iyadaan shardi iyo wax kale midna lagu xirin inaad fududeysaan baanu idinka codsanaynaa haddaanu nahay culimmadiinnii haddaanu nahay waxa la yidhaahdo waxgaradkiinnii haddaan nahay ummaddiinnii aad madaxda u ahaydeen ilaahna waxaa raalliga uu ka yahay allah idin waafajiyo axmed daahir saalax axmed shaaciro wararka warbaahinta caalamiga ah ee s b c degmada bursaaleanse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir